قدوم يا حسب عدالة يدريل كإنجينير فيصل علي حسين فيصل علي ورابي أيا ما تكاقب قلي مناسبة بلارنا الله قبطي لابا مرشرح وكتر سان حسب قاعد ونتاقن دور شوين كا اسكسد كان وكل لذا قبل كمراضي تشيح يقول ياشا ديقان كي دقمدني قبلي والله فيلي انت دور شوين كو داسي كاقب صومان دالكا كوب يصدن كبشا مي اي سند كاني مناسبة داسي وكاقب صوتي هو تلتاج بلاسا اي مقالة قبلي أيا وحاك صوب وحدافي مدى شاسي تدوين عادو badan oo isugu jiray haween uqaal dhalinyaro madax dhaqmeed masuuliyiin siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyagoo dhamaantood ba sheegay in ay labadan musharax hil iyo hoobe la garab taageen isla markaasina ay codkooda siin doonaan waxa weeyaan beeshani yaani waxa weeyaan beel aan ma aragtay inta badan aan mansabyada ay dadku u baratamaan ee ay u ordaan inta badan aan u ordin waa beel aad iyo aad maaragtay qalbigoogu wax kasta wax yar ay haystaan aad ugu maaragtay ugu maaragtay ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu kalsooni badan siiyey mar hadday maanta soo kaceenna waxaan shaki ku jirin inay gobolkan gabiley dhammaantii ay iyagu hoggaamin doonaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada labada nin ee culimada aynu muddada dhan sidaa uu gudoomiyaha gobolka uu cudalkan ka sheegay muddo dhan baynu fooda iskula jirnay sidaynu u geyn lahayn xisbiga dad inaga mara oo aqooyahana oo culimowdiina qodkii naga marayeena markaynu soo marnay waxay noqdeen labada nin guddoomiye inay habeen iyo maalinba heegan u noqdaan isagana waxaan leenahay mar hadday baashi maxamed jirku kugu soo biirtay intii horeed soo qasaaraysay halkaa dhige guul maantaa kuga horeysa adday jibriya bokor dhammaahaan ku dabahal degeenna gobolkii cagaarna ayaan kaga tumay durmaanna ayaha ku maqanaya ayaad meesha kala ka fili inatii la odhan jira arooskeygii bay ka booday noqon maayo hadalka badin maayo waan ducaynayaa keliya waanan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay ee soo dhoweeyey guddoomiye beesha maxamed jibriil waa mar waa curadkii jibriya bokor marna waa ducayeelka iyagii marna waxay ugu tala galeen doorka inay ku garab istaagaan waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay beesha maxamed jibriil labadaa nin ee qiimaha badan leh ee aqoontooda iyo dadnimadooda la sheegay ku dhaqankoodana la og yahay inaanu da taageero hiil iyo hoobe la garab taagannahay ee labadaa guddoomiye maanta soo xushay labadaa golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba iyaguna dadaal badan bay muujiyeen aad baan isku ogeyn mar haddaad maanta soddon sano kadib inaad dowladdii dhexe ka qayb gashaan hanqadhka la soo kacdeen dardaaranka iyo guubaabintu waxa weeye yaanu arrinkaasi dhicisoobin in maalintaa guntii dhishaad iska dhigtaan oo hiil aan qof idinka maqnaanin waa maalin wanaagsan waa maalin aad u farxad weyn maxamed jibriil oo haddaad kursigiina ku filaanaysaan iyo haddaan idinku filaanayna inanay noo taalla waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada musharax ee u taagan doorashooyinkaasi isku sidkan waa musharax maxamuud maxamed aare oo u taagan doorashooyinka wakiilada iyo dhoktor cali muxamed xasan oo u taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee gabiley waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan u taaganahay golaha deegaanka ee degmada gabiley oo waxa weeye markaa ardaagayga ama beeshaydu ay ii garteen ayaan maanta u taaganahay aad iyo aadna waan idinka guddoomay waanan idinka mahadnaqayaa waxaanu ballan qaadayaa gobolka gabiley oo in badan ka caban jiray in uu gobolnimadiisu ay laalan tahay inaan ka howlgalo sidii gobolka gabiley uu u noqon lahaa gobol kombliita oo dhammaystiran waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda somalilan waxaan ballan qaadayaa inaan si ikhlaasa oo karti leh oo aqoon leh aan ugu shaqeeyo ummadda aan matelayo insha allahu tacaala gebagabadii waxaa halkaasi hadal taf dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid injineer faysal cali xuseen faysal cali waraabe saasaad muujinaysaa inaan tihiin leedihiin muhiimiyad weyn ku leedihiin qaranka ku leedihiin miisaana ku leedihiin saasaa muujinaysa dee labaatankii nus uyar u dhowbaa ayaa qaatan sideed baan ka sharaxnay insha allahu tacaalana
inkastoo beela keenan dadka musharaxiinta beela uma aha waa ugu deeqdan qaranka qaranka uu shaqeynayo insha Allah ta'ala gabiilay gobolka gabiilay Soomaaliland guud ahaanba ayaa xil ka saaran yahay insha Allah ta'ala waan ka soo bixi doonaa musharaxiinta keenteen maxamuud maxamed aaran garanaya markan guud nabada aheen ayaanu isbaranay sabab baa mushariya marka mala meel u haysiba dahabla iyo ay waxaan u dheelka ma weel baan deganeen oo demagaal waa ugu kala maqnaa ilaa maalinta waan wada soconay waxa nin baa mushariya ku fiican waxa maanta siyaasada soo galiya waxa weey waa wixii aanba soo galiya siyaasado aanba injineer baan ahay markaan arkay inuu dalku socon waayay oo qabiil ka dhacay la isdilay ayaa 2019 ku goosanay inuu siyaasadda galo magaasna waa gurmada uu soo lacag doonanay ma uu arkay wadankii oo la handaraabay hadda wadanka la handaraabay dib aan mushri mu jiray macaash ma jiray ayuu soo fayitaayto marna isma oran aaran noqonaya siyaasada laakiin waa gurmad buu ku yoo soo gurmaday insha Allah taala wa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed.